كحنو بدا عصد 24 تيفي وزيركا وزارادا بيرها سومالن أحمد مومن سيدو يحرير فرديانا قاسمها يسراكيلكا ترسن واحدة بيه هودا سرائي ساداشة وزارادا سي أي فافاين ديرادا كبحي وربحينا يدوان سو سارين واحدة ساداشو وشيغي سي إني روب كيقو كعورانا ينقبالا دا قلبيه دي سومالن لباطنك إلا صدحي لباطنك بيشان ينكو كودي چردو حافيسكي واحدة ساداشة هودا عبد الساقي إدل صدقوا كيسان وحيساكي سوكت بيين بلغة روبكا جوجا سندكا نكوشنو لغدا كوني لاتكا ورنتي نكوشنو بشي صدحات سندكا لغدا كوني لاتكي سينوغ ناي وقتي هذا روبكو نو بلا مجري بشي صدحات مارج شنو لاتكيغا ايو انت بلان سومال لان روبكا بلا ما waxaan filayaa runtii maalmahan roobku inuu bilaabmo bakashan laatan ka bishaan mar walba roobku bilaabmi jiray iyo wixii ka dambeeya laakiin maanta waxaan mudan inuu kasoo horreeyo roobku waxaan halka ku haynaa bilowga roobka guga 2020ka oo inoo bilaabmaya 2020ka maarj ilaa 2020ka iyo 2020ka saddexda maalmood roobku wuxuu ka bilaabmaya gobolada galbeedka Soomaaliland afre la taka maarj ila shay la taka ila xiradka maarj oo ka bilaabi doona gobolada bariga Soomaaliland roobab guuga oo aad u wanaagsan baan ka di doona wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray beeraleyda Soomaaliland oo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan roobka dalka ku soo waajahana marka waxaan ka fariin uga dirayaa dhamaan beeraleyda jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka dalka laquuto inay u diyaar garoobaan runtii sanadkan sidee u xoojin lahayn wax soo saarka oo sanadkii dhaweeyd ay nigtay 2019ka wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee geyga Soomaaliland raashinka ugu badan ka soo go'ay ee dadku soo saareen horuntii aad iyo aad ay u dadaaleen shacabku beerleydu ilaahay dhin isna ma ka helno roob aad u wanaagsan inuu daay aanu sanadkan soo tii filayno in roob wanaagsan ka dii doonaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan rabaa inaan farriinta gaarsiiyo shacabka reer Soomaaliland ee ka soo joogan beerleydu inay xoojiyaan wax soo saarka dalka ay aad dadaalaan wixii caqabada kor yimid inay la soo xiri doonaan wasaaradda ay wax qadar Soomaaliland waxaan ka soo daahay TV-ga badaas een wax jeenaan ku yidii laba su'aalood ta koobada tahay een kooxaha dhawaan u dirteen een la dagaalamaan karo kartii uu ka tagay wuxuu waxa la sheegay inay gaarin deegaanada fufuga ee Soomaaliland uu liba saameynta ku yeeshay karoon karo een maxaa ka jira wararka say ay wasaaradu uga hawlgashay arrimahaas in su'aashayda labaadna waxa weeyaan ee waxa jirtaa in qudaar dalka laga heli karo oo ka timaada in dalal kale sida wadamada jaarka iyo dunidu ay go'do si kala galeyso in cabsida laga qabo coronavirus awgeed in idinka maxayniga meel yaala qudaartaasi ka soo gasho wadamada jaarka ee qaar kood laga heli xanuunkaas bismillaahir rahmaanir rahiim wal runtii su'aasho hore dadka jawaabo su'aasho hore waa wadada gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan sanadkii dhowaad ay xoweyna maray meelaha oo ay xumaray ama bari ha noqoto ama galbeed bay waa meelaha aan sanadkan ka shaqeynno in marku roobku tixo ay kor korto dilaacdo hadda gobolada meelaha la tago wax ka mid ah san in shay gobolka saaxil galbeedkiisa iyo gobolka awdal oo maxaa ay lugahay iyo sida waa meelahi xaysku ka daay marka meelaha dhaadheerna marku hadda roobku marku bilaabmo meel kasta oo Soomaaliland ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudeeda oo ay ku bilaabmo waxa wasaaradda beeruhu xaq u leedahay inay gaadho shacabkii waayo aniga mas'uuliyadna saaran maaha gobollo ama meelo ama dhufogaato ama dhawaato waxaanu mas'uul ka nahay qof kasta oo shacaba oo beerliya xaaladda la soo dirisa xaq waxaanu u leenahay inaan wax ka qaban karno ka qabanno runtii taas waa taa su'aasha labaad waa run oo khudaartu inta badan naga dibadda inoogu yimid inoogu tawada qudaarta sanadkii dhaweeyto labada sano hadda imika aan wasaaradda mas'uuliyadeeda wasaaradda beeraha iyo qudaarta dibadda inoogu yimidaysay waxay ahayd inaad inagu formation badan ka heshaan imika kantorada inoo soo gasho wax basashan iyo tamaad iyo maxaanta inta badan hala yaman barba inoogu yimid jiray Itoobiyaana qudaarta badan bay inoogu soo gasho laakiin Itoobiya qudaarta inoogu soo galeysay labada sano u dambeeyay hoos loo socota taana waxaan ahaan lahayd inaad inagu liftiin ogaataan oo aad kantaro ka muxuu ahay wajaale
وحي نقول سوقي لا بد كوني تدوبي توانك أنت بابور سوقي سي لا بد كوني ستي توانك أنت بابور هذا أنا خدار سومرتي لا بد كوني سعالي توانك لا تكو لا بد كوني لا تكي وهم كبلوا أنت بابور سومرتي تاع واحد كذا نسمع كا خدار تسين كن قل كي نكسو قدر لا بد كوني سعالي ستي توانك إيه سعالي توانك ويكبرني سو حس صار كسنة كهاري وعاد بدت كنود دارين مكارنتي تاع حنون كنا واحد عالم كنا ولا ينو كنتي ينو حلقنا هذول إنه روض ما تشارك إنه إنه حنو قد الله واحد نقول سكل حكومة إنه سياسة جود كيرتو لبناء قانك سو صارت نقطة إن شاء الله. وزير أحمد مومي السادة يوجد بنتي ورباهنتي قابته كسونة كرمير كسو مري واحدة بارستا صير كيسون والع كاسو فافعين كوبان كسي ورباهنتا هاب كاي قيبتان وشاقين دونتو ونشاقيسو او انتي ودي وزيركو هادال كاي ورباهنتا غاركود وسوالا كوي ديان قيبتان يشاقا دي دا وخدر اسماعيل محمد خدر رنبال ياد رحمن قعيرو ورركا مقبهية عالمك بدعستون فرتي في هرقيسة.